محكمة سرية سومالي لان ايا la filaya in maalinta isniinta ee fuudayn ugu soo haysa inay si rasmi ah u soo afjarto khilaaf galabada garab u kala qaybiyay xisbiga u ciid ee mudaba dhutinayay waxana go'aankaasi maxkamaddu soo saari doonta si weyn ugu dhagtaagaya shacabka Soomaaliland waxaanu maxkamadda ka codsanaynaa in ay si wanaagsan oo habsami leh ay u kala saaraan maadaama uu yahay xisbigi ugu xisbiyadii ugu horeeyay ee dalka ka soo shaqeeyay ilaa bariga arrimo badan oo arrimaha ka jirana uu run ka sheegay warwarka naga haya waxa weeye arrinka maxkamadda iminka ka jira in ilaahay uu maxkamaddu ay u fududeyso ayna ku dhameyso guul sare iyo nidaam wanaagsan xisbigaasina waa xisbigii ugu weynaa Soomaaliland waa xisbi taariikh leh waa xisbi in badan soo jiray waa xisbi dhidibada Soomaaliland taariikh u leh marka waxaan ka codsanayaa madaxda maxkamadda sare inay ku soo dhameeyaan si cadaalada oo sax labada garab ee ku dhexirdamaya xisbiga wacid ayaa ilaa hadda mid waliba dhankiisa gartaysa siiyey yuusuf kayse cabdillaahi oo ka tirsan garabka guddoomiye faysal cali waraabe oo istaar la hadlay waxa uu sheegay dhegaysigii dacwadda wuu dhammaaday waxaa loo gudbiyey xukunkii uu dhaaftay xukunkii baanu sugaynaa annagu ka xisbi ahaan iyadoo ay dhiirigeli badan na siisay madashii maalintii dhaweyd wixii ka dhacay qareennada dhinaca kale u doodayey kalsooni badan bay na siisay aanaan jeclayna inaanu dacwad ma garanaysaa ku jirta maxkamadda sare inaanu sii dhexgalno gudagalkeeda waanu ku kalsoonnahay maxkamadda dastuuriga wixii ka soo baxa hadduu ilaahay ilaaho dhinaca kale xuseen badmaax oo isna ka tirsan garabka jamaal cali xuseen oo isna la hadlay telefishinka star waxa uu ku dooday waa kayskii ugu horreeyey ee xisbi gudihii iska maaragtay khilaaf isaga soo gudbiyey dacwad ay ka soo gaadho annagu markii hore waan ku qanacsanayn guddidii hore ee la dhexdhexaadisay waa tii aan hore idinku sheegno waa aad waan ku qanacnay inba kale waan ku qanacsanay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda dastuuriga si kastaba go'aanku ha noqday waxaana filayaa guddidii hore ee go'aanka ka gaadhay dacwaddan waxay ahayd guddi constitutional ayay ahayd oo dastuuri ayay ahayd go'aanada ka soo baxay halkaasi annaga way nagu jiifeen dhinacan way ku jiifeen haddana iyadoo sidaa tahay waanu qaadano waanu ogolaanay maantana waxaanu filaynaa maxkamaddu inayna go'aan ka fog ayna soo saarin Badri Kosar Maxamuud telefishinka caalamiga Star Hargeysa.